بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي والله غالق ملك استأجوكتين سودا وادا ومركل إفيديو كالأعصب رب سبحانه وتعالى أي أسوقناتي مهد أودن وإي قدري مركل إنا سوفريستو فيديو غان أن سودوبو والله غالق وحدكم مهد سنتهين هذا الذي نونو ناكسن كومنتي ذي نقروح دو بدن دعاء إي أمانت إي دي رجلنت إسكو جرو وإذ إيقا فرحسين مروالبو إلهي إذن كفرحيو إنت أدي لجعيشهين إي إنك بدن إلهي ها إذن سيو إن شاء الله قصة ما أنت أنو وضو واناك وغاتي ننك هيدا إنو قرسان ربو قبر كالي أما قبر ومهرسان ربو بهري وحي كو فكرتي ننك هيدا سيو سناك تس وقرسانين أما أوسن ومهرسان بهري أروس كان وكو باغضو ننك هيدا نوسن وغانين قرقيا دا نوسن كو بربورين وحي سميسي فرماشيه تكتي وحي كسو قدتي كنين هردو هبين كنو حي أغودارتي عشادا والصبحي وقبل أكله سو مهرسان لهاي هبين كذي وحي سيس كنين هردو وحي صو كعي مالين تي دمبي وقت دمبي وعصر كودو مركو صو كعي باهنا إيك صو كعيسي مر لباد وحي أقو درت هذا نعمت ذي وحلو هردو هذا وصي هردي مالين تي سدحاد هردو تكصو كعي عدي إسلامات وقبل أكله مهرسان لهايني ويسوقاين وحو هاي نوين ومحو هاي عد يعني هذا أما قبر هو يديستي وقبر للسيي وسيدي نيوين أصوه هدلي وعد أي كنت شنايين وحياه بدن إسلام يلدقين وقتكي مالنتي أروسكي وضياشي إيددكي قبر إيكا دلتي إيسو حاضريني ننكي إنت لواي لابا مالموت ومخناي مالنتي سدحات ويمت محا دعي وحياه بكالين تا دعي وبدن لكن ننكان مؤسن أغان ناكتس إني وحان كدن بيسي أروسكي سنساس وكو باغضي ضدك أكتو دن وحوكا نقضي نوالن وحانا خدكت ناكتس إنو يهي نوالن أوكالي قبرنا أن لغو آميني كارين عدين وحوكو عيبيي وضياشي أي سو حاذريين إيقو تلقالي مالن تقبرو ذا أي بحنايان إن أي سوريا ذا لنعوذك قاتان قبلوا ذن إلين عودك بحيان لكن ضدك يؤلن أكتو ذبوك النغض النين والن وأن في يوبين نين كان أساقون والين وميل إسن حنونينين ونين معروف أه وعان أه وتاجر نؤيهي لكن ضدك يوحي أكتو ذبوك النغض نين آن في يوبين أروسكي أما مهيركي مالن تاسن ساسوكو باغضي لكن سببت إيو وح أكو باغضي إيو وح قوانا لو سينواي وعيد أكو بحين نين كان مؤوسن فهمين واقي سياب له واناك أقلي بضان لكن أقلي مرك قاركود ميل حن أكو لقالتا سوكا لنتو حالقا يابا كنين يقول لغو هردو مرك إيه نين كسيسي وحالقا يابا إيه نفتهر أكو بحض أكو له تدك قاركود وقلبيك كجران أما وضنها كجران أما ديكارك قابا أما سكرتا قابا داو أن لو قرين لما سيكارو marka waxay ahayd daawo ninka uu qatar ku galay laakin ilaahay uu ka badbaadiyay waa qiso yaab leh fiidiyowga dhameystay waxyaabo kale inta oo tan ka sii yaab badan qisada aad ku maqli doontiin insha Allah soo dhawaada walaalahay qaaliga ah laakin marka hore waxa jiro gabdha walaal ah oo duco idin ka rabo sida aad iga barateen mar rubina idin soo gudbiyo walaalahan aad u duceysiin ajir iyo xasanaad ilaahay ha idin ka siiyo waxa ugu horeeyo نصر أحمد أور جرد عصود البطي وحي تريسو دعي وحنوسن إنو إلهي عافماد إسيو وصوغا قابنا هانا جامع وحي إتري سلاتو ليلك وقتيقى وفي عن أول الدكادا سلاتو ليلك وحو بلاودا سيدي سبو عشيهي إنتي كدن بيسو إلا سلات الصبح آدان كلابات إنت لغا قارايو واسيد أنيق آن شاق كسوء لغيستي هوران وقاي إن الدوكان كارو عشاه وحي كدن بيو محايا لداد وحاجرو هابينك وقت الدباجي فنايو شان ساعة ما أفر ساعة سلات الصبح نكاكا عاي وقت وكو يريهي سلات الليلن آن أسوك عيكار سيديت ساعة مارك وحا دوكان كارتا وقتيق آت سيحاني سيد عشاه إنتي كدن بيسو ودوك كارتا سلات الليل لكن وقت وقفي عن أول الدوكا دو حيتا سيديت ساعينا أسوك عديد هادان وقت هيني لكن عشاه كبعدي ودوكا كارتا واتاس سؤال جواب تادي ولا شيء وحا كوحيغو مهم مهات وحي تري مهم وحي تري أور أيان لي هاي حامل أيان هاي صلاة دني وأيوه أدك تهاي ووقت جيدا ما دك هذا صلاة قبل أن جوس جوسي كدك تا مركب وحيت إنه إله صلاة أيوه حسليه وإله إيجاد يوم صلاة ده حفظه يسوع دعية أور نوالي هاي يتري مركب أور كان إله أفضل ذي دل مذي ذا أفر نوت أو نبات إهن إله كدوه وحقه حيقو لول حسن وحيد هذي
lacag fara badan ayaga maqan leen ayaan sugaayay dadkii leenka aan ka gadanayay ayaa lacag badan xaqood iga martay marka sida ani aan dareemay commentiin waa soo gaagaabiyay waxay ka wadaa leenkiina bixitaankiina kama hayo lacagtiina kama hayo ii soo duceeyay inuu Ilaahay lacagtaas gacantooda dadkaas iga soo bixiyo marka usoo duceeyay walaalaheen ducadiina ajir iyo xasanaad fara badan Ilaahay ha idinka siiyo hadana waxaan gudagalaynaa qisadeena laakiin marka hore hadii fiidiyogan ama YouTube-kayga ama channel-kayga ay tahay markii kugu horeeyay isay uu kusoo gaaro fadlan subscribe isaar fiidiyow haddii ku cajabinay like qurux badan isaar waa haduu u qalmo fiidiyogayga like qurux badan adiga ku eg aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam allahumma salli wa sallim mubaarak ala sidina muhammad sallallahu calayhi wasalaam soo dhawaada walaalheyga sharafta leh qisadan horta naagtan iyo ninkan isqabay waxay ahaayeen sacuudiyiin waxay isku dhaleen caruur ninkan wuxuu ahaa nin lacag haysto oo taajir ah waqtiyada fasaxana waxay aadi jireen wadamo kale waxay aadi jireen dalxiis marka sanadkan waxay aadeen dalka Suuriya waxay u aadeen dalxiis dalxiiska markay u aadeen waxay guri ka ijaarteen nin Suuriyaan ah oo beerley ah oo laakiin beerley taajir ah beerihiisa waxyaabo badan oo kasoo go'o uu ka ganacsadaa sida saytuunka islisaytuunka u soo saaraa iyo muqalalka qiyaarka iyo karootada muqalalkeeda iyo waxyaabaha dhalooyinka ku cabeysan uu soo saaraa waa nin taajir ah oo beerley ah marka ninkan guryo badan uu leeyahay oo beerihiisa u dhow marka dadkan ninkan sacuudiga iyo xaaskiisa waxay ku fikireen intii ay ijaaro lahaayeen hotel in ay guri ijaartaan gurigan wuu firaashan yahay wax ka maqan ma jirto wax walba waa u dhammaystiran yahay marka gurigay ka ijaarteen odaygii muxuu ahay Suuriyaanka ahay ee xaaskiisii ayaa u yimaadeen ninkii Suuudiga ahay ee xaaskiisii waxay ku dhaheen qaybtan ayaa leedinka ijaare gurigu wuxuu ahay dabaq waxay dhaheen qaybtan ayaa leedinka ijaare qaybtan kalena waxay noo tahay maqasiin ay noo tahay qaybta kore waxa yaalo silitsiituun dhalooyin waaweyn iyo yaryarba isku jiro ku rasaysan iyo muqalal asagana dhalooyin ku jiro ku rasaysan uu ka ganacsadaa supermarketyada ka qaato waxyaabahaas ku ganacsadaa siituunka biitsada la saarsaara iyo silitsiituunka iyo adi waxyaabahaas oo dhan guriga qaybta kore oo dhan waxay u tahay maqasiin ama baqaar ayay u tahay marka wuxuu dhahay yaa loo dhawaanin dhalooyina meeshan ku jiro muhiim ii ah hantideedu naataalo inta yaa la taabanin adinka qaybtaana degantihiin qaybtan shaqo kuma lihdiin waxay dhahan waayahay laakiin ninkii sacuudiga ahay oo gurigan ijaartay oo dalxiiska waddankan ku ahay wuxuu ka helay gabar uu dhalay ninka beeraleyda ah oo gurigan uu ijaartay iskale gabar waxaa u joogta 18 jir ah oo qurux badan dadkaasna waxaa lagu yaqaanaa badanaa indhahooda buluug inay yihiin ama cagaar yihiin timahoodana timo dahabi ay yihiin oo qurux badan cadaan Ilaahay uu ku manaystay marka wuxuu arkay gabar qurux badan oo indhaheeda buluug yihiin oo cadaan badan oo qurux Ilaahay sii gabadhii ku helay ninkii ninkan wuxuu ahaa nin lacag haysto Suuudiyaanka gabadhii marka aabeed ka doontay wuxuu dhahay gabadhaada waa ka helay waa rabaa waxaan ka rabaa guur xalaal ah waxaan rabaa inaa isiisid marka wuxuu dhahay xaasaaba qabtaay gabadheeda maxaa ka rabtaa wuxuu dhahay gabadhaadu waa jeclaaday waana ka helay xaaskaygana waa ku filanahay gabadhaadana waa ku filanahay nin Ilaahay hanti siiyan waa ahay marka gabadhaada isii gabadhaada ha ka cabsan inay ka rafaado inay nolol qurux badan ku noolaato aniga ayaa kaa ballanqaaday gabadhii waa siiyay ninkii laakiin wuxuu dhahay gabadheeda haddii xaaskaad ogaatani wuxuu dhahay xaaskayga ma ogaanayso waxaan sameynaa waqtiga dalxiiska markii ay noo dhamaato waa baxaynaa aniga xaaskayga iyo ilmahayga waddankeenii Sacuudi Carabiya u noqonaynaa markaan geeyo waa soo laabana iyadoon ogeyn markaan soo laabto ama gabadhaada intaan ku qabaa waa u imahaynaa ama waa wadanaa waddankayga u rarinaa guri qurux badan waa dajinaa waa heshiiyeen marka waxay isla meel dhigeen maalintii la mehrin lahay gabadhaan laakiin sheekadaas oo dhan waxaa ogaatay xaaskii uu qabay ninka Sacuudiyaanka oo gabadhaan rabi inuu guursado gabadhaan marka Sacuudiyaanka ah waddankan way ku cusub tahay waxay ku tahay qof qariib ah waddankeedii ma ahan ninkeedana waxay ogaatay inuu naag kale guursan rabo hadday iswaashan wax uga fatuxan malahan haduu rabo wuxuu dhihi karaa afra ilaah ibni xaqaag waa ku siinaa waxaa rti jeego ama wuu furi karaa
يعني wax walba ku fakartay oo ku iimaan kar markuu xeestiray karaamada intii dhulka lagu jiidi lahay wadankan dadku ma joogo ninkan arooskiisa waa ina baajisid laakiin se ku baajinay way arooskan se ku baajinay waxay ku fakartay in ay daawo hurdo siiso ama kaniin hurdo siiso waxay aaday farmashiyaha farmashiyaha waxay dhahday ninkeyga uu waalan yahay ninkeyga ma waalno laakiin waa waalida dhaqanto wuxuu ku socdaa daawooyin iyo kaniiniyaal daawooyinkaas hadda waa ka dhamaadeen wadankana waxaan ku nahay dalxiis marka daawooyinkiisii waxaa laga helaa Sacuudi Carabiya waxaa soo wado walaalkay ayaa ii soo wado laakiin walaalkay laba maalin ka bacdi uu imaana hadda ninkeyga muxuu ahay wuu jiifaan haddii daawadaas korkiis ay ka baxdo waqtigii cuni lahay la dhaafo intuu daawada cunay wuu fiyow yahay waa nin caadi ah laakiin waqtigii daawada uu cuni lahaa hadii la dhaafo uu saacado ku darsado muxuu ahay asaga dhan wuxuu noqonaa qof waalan oo kale isagoo dhan isma ogo wuxuu sameynayo gurigu jijibinaa madaxa qarxayo asaga dhan qayladiisa iyo buuqiisa iyo dagaalkiisa ma loo adkaysan karo marka ani wadankan dad iima joog waxaan rabaa kaniin inaa isiist marka halaasoo dood waxay u maraysaa daawooyinkaas dadka xal nafsiyada qabo ama dadka waalan la siiyo lagu hordusiiyo daawooyinka neerfaha waaweynka ah warqad la-aan laguma siinaa adagoo warqad dhaqtar wadan laguma siinaa marka ninkii farmashiista ahay waxay ku qancisay hadal macquul ah waxay tiri ani wadankan waa ku cusbahay ninkaygana daawooyinu ku socdaa haddii daawaas korkiisa ka baxdane isma oga wuxuu sameynaya marka ninkan wuu naxariistay wuu u beerjilcay kaniiniyaashii la usoo siiyey marka kaniiniyaan lagu hurdo oo dadka xanuunadaas qaba lagu hurdo siiyo oo lagu dejiyo madaxooda usoo siiyey daawadii soo qaadatay ninkan maalintii meherkiisa beri oo kale intuu u dhici lahay habeenkii cashada dhab uu siisay ninkan subaxii oo kale cidda ka ballansanaay cidda way isku tashteen in la meherkan la qarayn waa la isku ogaay waxaa yimideen gabadha adeeryaasheed oo guri yacni ninkan suuriyaanka ah guryo badan wuxuu ku leeyahay beerihiisa agtooda walaalaheed adeeryaasheed waa lasoo xaadiray ninkii tolkiisii gabadhiya maanta la bixi rabaa subaxii 3 saac waa la sugooyaa ninkana subaxii 3 saacaa sheegay 9 saac usoo kacay 9 saac markuu soo kacay wuxuu dhahay asagoo oo hurdadiisii meeqa saac oo jiifay iyo aan warba isku haynin wuxuu dhahay baahiya ahayso baahiya ahays hadane cuntadii ay siis hadan ugu dartay hadane hadana wuu sii seexday habeenkii dhan uu jiifay maalintii kale duurkii soo kacay yacni hadduu soo kaco baahil uu soo kacaa bis wuu sii jiifana asaga dhama madaxa waaweynaanay oo muxuu ahay hurdadaaba katan badanbo yacni hurdada waxay ku seexinaysay qasab eh marka ciddii sugaysay oo soo xaadirtay odagii gabadha dhalay dadku ku wajifiiqay dadku ku ceebeeyey ma imaanin maalintii labaad ma imaanin maalintii 3aad casirkii markuu hurdada ka kacay naagtaana way gaartay waxay ay rabtay oo ninkan khalaas way waxaa la sugaayey daraad subaxiyaa la sugaayey shalaa kasoo wareegatay adiga waqtigii wuu dhaafay guurkiisii ninkan meherkiisii sidaasuu ku baaqday wuu baxay wuu labistay wuu qabeystay barfuun isku buubuufiyey wuxuu aaday gabadha aabaheed horta intuusan aadin waa idinka kala hilmaamay naagtii waxay sameysay qeybtii baqaarka ahayd guriga ay deganeed oo dabaqa qeybta kore ahayd waxay qaadatay bud way gashay waxay jijibisay wixii dhalo ahay oo saliid saytuunka iyo muqalalka oo ku jireen oo dhan waxay jijibi karto ee jijibisay marka dhalooyinkan waxay rasiisan yihiin kartoomanay ku jiraan ilaa guriga saqafkiisii rasiisan yihiin marka hoos lay kala qabsatay markay hoos ka jijibisay kuwii kordhana soo daateen adduunyadii waxay noqotay wada saliid socoto ay dhalooyin jajabsan kadib markay jijibisay waa ninkeeda intuu hurdaayay waxay wacday gabadha hooyadeed waxay dhahday kaalay musiibaa dhacday walaalay kaalay waxaan ila arag waxay u furtay qeybtii baqaarka aheed naagtii suuriyaanka aheed waa naxday meesheed waa ka dhaqaaqweysay waxay tiri waa idiin sheegnay meeshaan in ay noo tahay meel hantideen dhan aan ku kaydsano wixii aan ka ganacsanayn dhanaa ku jiro xataa hal dhala ma jabin laba dhala ma jabin adduunyada ayaa saan u qaribay adinkan waa idiin sheegnay inaan qeybtan loo dhowaanin marka qeybtan yaa jijibiyey waxay dhahday war ma ohaysid ninkeyga ma fiyoobo ninkeyga waa waalida dhaqanta waaye ninkeyga waalida dhaqanta waaye kaalay arag
waxay tustay ninkeedii oo jiifo oo adduun war u haynin oo afka kala taagay oo asiga dhan kala waran waxay dhahday alaabtan asagaa jijibiyey haddana wuxuu ku hurdaa daaweynaa la siiyaa ma fiyooba ninkeyga mana is ogo waqtiga uu waxaan u sameynayo hadday kusoo kacaan waalid kusoo kacdo adduunku dhan uu jijibinaa ninkeyga nin fiyow ma ahan marka ceebtaada ilaahay ha astur ceebteena astur muxuu ahay lacag wax alle iyo waxaa rabtid sheego anaa miiska kuu saarayo laakiin ninkeyga yaan la weydiin wax uu jijibiyey maxaa yeele isma oga dacwan ha u qabsanina ninkeyga haddii lala hadhadlo oo lagu qeyqayliyo meerkaa ka tagaayo wuxuu sameynayna isma oga marka ani xanaaqa waa ka ilaaliyaa dalxiiska hadda waxaan usoo aadnay inay hawagadis u noqoto ninkaa nin fiyo ma ahan raalli ahaada hantidii kaa jajabtay waa tana aniga kusii ninkaa dabcan yacni ninkan oo sacuudiyaanka inaagtiisa waa dad taajiriin oo lacag haystaan waxay dhahday waa tana lacagtaadi haddaa rtid ka badan waa ku siinaa laakiin ha weydinina kasoo qaad sidii inaysan waxba dhicin oo kale cidii lacagtoodii miiska u saarta waa qaateen laakiin waa fajaceen waa ninka ay gabarta siisa rabeen ninkaa markuu soo naaxay dhowr maalmood kabacdii sidii daawo loogu waday inta uu jiifay oo hurday oo kaniniyaasha ay siineysay alaabtan jijibisay oo cidina ay tustay asaga siduu u jiifana ay tustay ninkaa markuu soo baxay maalintii ugu dambeysay uu ciddii aaday isagoo laba maalin ka hor meherkiisa uu dhici lahay uu ciddi uu u tagay waxay dhaheen raali naga noqo gabadheena nasiib kuma lihid yacni wuxuu dhahay yacni aniga intaanu dhan safarkii aan kusoo jiray nin daalana ahay hurdaa ila tagtay intaan dhan hurdaa iskuma maleyneynin halayga raali noqdo wax alle waxaa rabtiin iga qaata anigaa diyaar ah waxaa rabtiin inaan bixiyo gabadhina saa ii siiseen ha ahaato markani ciddaan ma rabaa inay gabadhaan siiya maxaa yeele waxaa loogu sheekeeyay ninka inuu waalan yahay uu yahay waalida dhaqanto uu hadduu muxuu ahay kacane waxba uusan ogeyn marka gabadhooda kuma aamini karaan waa nin islaamiyeed oo waddan kale ka yimid oo haddana waalan se gabadhaad ugu aaminaysa gabadhaad u siinay ninka inuu la safro uu waddankiisa u qaato beri kawuu ka sii karaa marka waxay ku fakireen in ay gabadhooda u diidaan oysan ku darin laakiin dariiqo qarsoon ah maxaa yeele naagtiisa waxay dhahday ninkan waxba dacwaya loo qabsanin ninkeyga ma fiyoobo marka waxay dhaheen gabadheena adeeryaashiidan la tashanay abtiyaashiidan la tashanay waxay dhaheen nin ajnabi ah oo waddan kale ka yimid gabadhan way yartahay lama siinaayo haddana nin naag qabo oo waddan kale ka yimid gabadhan kuma labaysanaayo hadduu waddankan deganaalaya xataa waxay ahaleed laakiin waa nin meel kale ka yimid marka gabadhan lama siinaayo gabadhan reer abtigeed iyo reer adeerkeed way mucaaradeen in adiga lagu siiyo marka naga raali noqo gabadheena nasiib kuma lihid ninkii iyo naagtiisii ninka horta wuu xanaaqay markii gabadhii loo diiday gabadh wuu niyeystay wuu ka helay aad iyo aad uga helay laakiin markii gabadhii loo diiday wuxuu isdhahay marka meeshaan joogis kuma taalo weji kuma yaalo wuxuu dhahay xaaskiisna keen alaabteen nuusoo aruuri wuu soo baxay waxaan dhacay inay naagtiisa ka dambeysa oo dhan ma ogo alaabtoodii aruursadeen waddankoodii usoo laabteen waxay dhahday markii aan safar kusoo jirnay ninkeyga xanaaqa istuufka iyo hadal dhan inuusan maqli karin aniga ilmahayga laakiin waxay tiri waa qosqosleynaa waa baashaaleynaa cabitaanadeena cabcabeynaa diyaarad dhexdeeda waa iska seexanaynaa waa soo kacaynaa asagaa waxaasoo dhan waxay dhahday madaxiisa hurdo kama imaanayso cunto kama liqi karo laakiin waxay tiri aniga waxaan ku faraxsanaysa arooskiis u baajiyey asagoon ifahmin cidda agtoodiin aan uga dhiganin waalan oo aan fiyoobeen ninkeygana waa soo badbaadsaday waana soo ceshtay waddankeygana u soo noqday horta naagtaas falka ay ku kacday wuxuu ahay fal horta naag hadday maseerto isma oga naag ninkeeda u ogolnin naag labaad inuu guursadan horta ma jirto ilaa wax yar ma ahan inta badan naagaha nimankooda waxay ku guursadaan qasab ayagoon raalli ka ahayn aan naag kale lala guursadaa tii rabta waa iska furtaa tii rabta way ku joogtaa tii rabta inay waalatay ninka dishaa adii rabta biyaha ku shubtaa laakiin sidiisaba inaad nin muxuu ahay kaadal doorsaday naftiisa aad khatar u gelisid hadhoodina khatartiis aad gelinaysa waa mid adiga dib kugu soo noqonaysa hadane oo qofkan haddaa wax gaarsiisid adigana waa lagu xiraa sumcadaada waa baabi'ee ilmahaaga waa dayacmaayaan mustaqbalkaagii oo dhan adiga dhexd uu istaagtay marka waxaa fiican in aad ku sabartid ood ku joogtid ninkan daada ka maarmin oo ilmahaadan aad ka naxaysid iyo mustaqbalkooda si ilmahaaga aad ugu korsatid
ama hadii aad ka maarantid aad iskaga tagtid oo noloshaad aan ninkan ka bixisid marka laakiin inay kaniini siiso way ku qaldan tahay maxay ugu qaldan tahay waxaa laga yaabaa ninkan inuu cudurrada qaarkood korkiis ku qarsan yihiin kaniinigan uu xameli waayo uu ku dhinto uu qalbiga istaago si degdeg ah marka kaniiniyaashan waaweynka ah oo lagu hurdo qofka asagoo dhakhtar u qorin lama siiyo qofka hadduu wadnaha ka jiran yahay oo kale wadna huruku istaagaa shaqadu joojina qofka duu dhiikar qaba duu sokor qabo kaniini aan loo qorin lama siiyo marka gabar kasta oo nin qabo oo ninkeed uu damco inuu naag kale gursado ha iskugu dhaqaaqin falkaan ama ku sabar gurigaaga ku joog ama iskaga tag oo iska fur adiga xor ah haddaadan sabri karin oo adkaysa karin oo naag kale inay noloshiina soo gasho u dulqaada karin adigay kuu taalaa ama inaad iskaga baxda noloshiisa ama inaad ku joogto oo yacni ilmaha ku korsatid labadaasaa kuu furan laakiin ninka ama qof bil aadan naftiid haddaa khatar gelisid adigani naftaadii ayaad khatar gelisay sumcadaadii ku dhiishay ilmahaagiina waa dayacday marka walaalahay qaaliga maanta qisida aan noogu talagal intas ayay ku eg tahay maalmahan aan maqnayne horto tacsiir weyn soo gashay adeeryaashii laba ee way dhinteen in ilaahay ha u naxariisto waxaan idinka dalbanaya inay usoo ducaysiin inuu ilaahay qabrigooda u waasiciyo marti la jecelyaha ilaahay ka dhigo kitaabkooda ilaahay gacanta midig ka siiyo su-aashan ilaahay u fududeeyo insha allah usoo duceeyay adeeryaashay alxamdulillah cala kulli xaal geeridu waa xaq qof walban wuu dhimanaa madhinta waa ilaahay marka ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta kulligeenba ha ka dhigo walaalaheen inta xanuunsan ilaahay caafiyo inta muraad kale muraadkooda ha u sahlo qof walban meesha ay ka oomantaha ilaahay ha ka waraabiyo walaalahayga qaaliga ah waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado waxaan idinkaga tagayaa laakiin marka hore subscribe iisaar video hadduu ku cajabin like qurux badan oo adiga ku eg iisaar insha allah waxaan idinkaga tagayaa saligi nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam mac salaam asxaabta sharafta leh.